kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkii xogside oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somaaliland barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa oo toddobaadkani marti ku ah xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska ee somaaliland waxaana barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeelan doonaa madaxa xafiiska dacwadaha iyo khilaafaadka ee wasaaradda shaqada qoyska iyo arrimaha bulshada somaaliland cabdiqani saleebaan dacwi ugu horreyn cabdiqani ku soo dhowow telefishinka c b a bal bulshada waxaad u sharaxdaa xafiiskani wuxuu qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsan tihiin waa ku dhowahay codka bariga africa iyo barnaamijka xogsidaba waa idinka mahad celinayaa inaad nagu soo booqataan xafiiskaygii haddaan ugudagalo su-aashaad iweydiisay adeega aan ummadda u qabanaa waxa weeye xalinta khilaafaadka u dhexeeya shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee bareefadka ah kuwaasoo hadday xuquuq tahay hadday habka shaqo ka saarista tahay iyo hadday cabashooyinka oo ay qabaan ba ay tahay aanu ka garqaadno dhexdhexaadino soona afjarno khilaaf kasta oo u dhexeeya shaqeeye iyo loo shaqeeye kaasoo cabashadiisuna soo gaadho marka waxaanu u shaqeynaa dacwadaha iyo khilaafaadka shaqaale iyo loo shaqeeyihii u dhexeeya waya cabdiqani waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxaa tahay xafiisku marka khilaafaadka iyo dacwadaha laga hadlayo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ayaa uu ka garnaqaa tusaale ahaan dacwadaha u dhexeeya bal markaad leedahay shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha bal bulshada u fasir maxay yihiin siduusee wax ugu qabanayaa labada dhinac marka la eegayo xafiisku sidaan horeba idinku sheegay wuxuu ka shaqeeyaa oo shaqadiisu ay tahay xalinta khilaafaadka u dhexeeya shaqaale iyo loo shaqeeye bareefada kuwaasoo aan ugu garqaadno xeerka shaqaalaha rayidka xeer xeer lambar kaasoo waajibaad xafiiskan iyo wasaaradda guud ahaan gaar ahaana xafiiskan oo wasaaradda usii qaabilsan u igmaday runtii qofka dacwadahay markuu noo yimaado wuxuu la kulmaa garyaqaanada waxa weeye u tababaran oo xaalad u waramayo xogtiisana uu siinayo kuwaasoo sheegaya inuu ka mid yahay dadkii aan u shaqaynaynay ama aanaan u shaqaynayn tusaale ahaan hadduu qofka cabanaya yahay shaqaale dowladeed xadka adeegsiga xeerka ayaa xadiday oo maaha dadka mandate-ka xafiiskan inuu u shaqeeyo aan u haysan tusaale ahaan shaqaalaha yoomiga ah ee muruqmaalka maalintlahana mushaaharkiisa ku qaata maaha iyaguna dad aan u shaqayno marka garyaqaanadu ay hubiyaan inuu qofkani yahay ciddii rasmiga ahayd ee mandate-ka xafiiska ay ahayd in loo adeego ay ahayd waxaa loo tilmaamaa habka uu dacwadiisa u marayo wuxuu tagaa notaayada wuxuu soo qortaa arji dacwad furasho iyo laba sawir oo kuraya kaarka dhalashada intaas buu xafiiska keenaa xafiisku wuxuu u diraa yeedhmo cidda uu ka dacwoonayo isla maalinta ama maalinta ku xigta taasoo yeedhmadaas marka la gaadhsiiyo muddo la siiyo 3 maalmood inuu kaga soo jawaabo qofka dacweysanaha ama shirkadii institutionkii bareefadka ahaa ee qofkaa shaqaalaha ka cabanay ama ka dacwoonay waqti baanu siinaa uu kaga soo jawaabo haddii uu ka soo jawaabi waayo waxay martaa marxalado ilaa 3 yeedhmo haddii 3 yeedhmaba ka soo jawaabi waayo go-aan ayaanu u saarnaa qofka dacwada ay si uu institutionada inta hadhay dacwadiisa usii dhammaystirto saasaana nagaga baxda haddii uu ka soo jawaabo waxaanu u qabanaa fadhi ama 2 fadhi oo dhexdhexaadina kuwaasoo aanu isugu soo dhoweynayno labada daraf arrinkaana xal lagaga gaadhayo hadday suuro gasho sida 70% dacwaduhu ku dhammaadaan sidaasay aanu ku soo afjarnaa dacwada haddii faiskaa hore ay ku dhammaan weydana naga stepkaanu u gudubnaa guddida dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka isla xafiiska ka tirsan ayaa loo gudbiyaa guddidaasaa dhegaysata wixii maragyo wixii caddaymo gebagebo dabadeedno go-aan baa sidaa kaga soo baxa go-aankana sida xeerka shaqaalaha rayidka ay sheegayo muddo 3 maalmood gudahooda waxa uu qofkaasi u racfaan qaadanayaa ciddii aan ku qancin go-aankaasi maxkamadda sare
هدي هلكا كوكان عان هلكاس بيد عودة سكودا ماتا هدي أي أنت كوكان عدي كوكان عويدا أنا وها أفورا إني رعفان كقادته ومحكمة صارت تكتسد حرك شغالة غيت كايشي. ويها عبد القني مركز لقاها اللي سومالي لان شغالها وجوب بدن وحكا شقيان شركتها قاركا أما عد قاربي وشقيانو ضدك هنتظله ويجري ويكوبينه وحكا بدن ضدك كلا شقيا مركب الواحد فافاهين كبحسا ما دام ضدك كلا دون شقيني هشي سيدا يلقي ليان عدي وشقيني هدي أنا وشرين بهشيس قرون أي لق جلاد أما هشيس أفكار أي لق جلاد وأنا وشرين وحل عضين أيو إن سدد وحلسان مركا كونا عاش عيري ماذا سدا بعد مرار بدن مش تتكن واسكت دور السوسيتي أو ده قرار كويري هاي وإحنا عن إنت بدن كلا قرار إنت هو بدن شغالها وحدا عيسين هشيس كون وضم دافكار ان انستيتوشنال ودنا سومرا دعوودهودنا سومران waxaan ku boorinaa waliba kala shaqeynaa in heshiis heerka waafaqsan oo aan shaqala lagu tacdiinin ay yeeshaan kaaso filing system ka xafiiska file ay copy keenan waxa weeye lala hubiyo lala eego hadii shaqalaha noo soo dacwoonaya aanu kula jirin institution kan private ka ah uu shaqeynayo wax heshiis ah waxaan u raacnaa wixii ay afka kaga heshiyeen taaso aanu cadeyno siyaabo badan tusaale ahaan sheegashada qofka dacwada marka laga yimaado inta badan waxay ku heshiyeen dadku iskumaba khilaafaan laakiin faham laan xaga xeer ka una haba inta badan khilaaf ka keenta tusaale ahaan cadeymo badan oo mushaharkiisu uu kamid yahay waxa weeye qofka loo shaqeeyaa laftirkiisu inta badan ay qiraan bay in qofkani uu heshiiskan ay ku wada jirno mushaharinta lay ugu shaqeynay ayaa waxa weeye aan ku cadeyno marka inta badan waa u shaqeynaa haddii heshiis qoraal ah jirto iyo haddii afka ku heshiyeen labadaba marka laga hadlayo xafiiskan dacwadaha iyo khilaafaadka Cabdiqanow adigu aad madax u tahay marka bulshada Soomaaliland iyo intii timada la eego fahamkooda halku gaarsiisay kulli xeerkan shaqala raidka ahi waa xeer 2004 la sameeyay runtii waxa weeye wax ka bedel iyo kaabis badan ayaa lagu sameeyay si uu ula jaan qaado dalabada 2004 waqti badan ba ka dambeeyay si uu ula jaan qaado wacyiga iyo duruufaha hadda taagan ayaa waxa weeye lagu sameeyay amendment iyo wax ka bedel sanadkii 2020 buu heer galay oo ansaxay wuxuu heer galay oo ansaxay sanadkii 2021 sida darteed waxaan wasaaradu intii waxay sameysay programo ay dadka ku gaarsiinayso xeerka oo ay ugu sharxayso runtii oo miidiyaha kala duwan ka baxay cidii noo timaaday doonaysay inay waxa weeye ogaatana waanu u sharaxnaa oo qofku isagaan dacwoonaynba oo shaqaale bareefada buu intu noo yimaado yahda ii sharxa ama xeerka ii dira aanu siinaa isagoo sabti iyo isagoo haadha hadba kaanu ku hayno taasina waxay ka mid tahay waxa weeye waajibaadka aanu qarka u hayna ah inaanu gaadhsiino ummadda marka inta laga yimaado dadkeenu waa iska dad inta badan aan xeerarka iyo shuruucda ku tahay aad ugu baraarugsaneyn xeerkan oo kaliya ma hay guud ahaan xeerarka iyo shuruucda dalka aan aad u akhriyin oo aan aad ugu taxalluqin marka ay kulay timaado inta badan sida dhacda dacwadi markay timaado ama isqabsi yimaado ayuun bay ku baraarugaano ay waxa weeye dib inay akhriyaan iyo inay ogaadaan ay inta badan isku dayaan Cabdiqani sida ugu maqaala xafiiskan waxaad madax u tahay muddada kooban iyo intii ka horeysayba adigoo sharaxaya maxaad dacwada ka garnaqdeen muddada xafiiska joogay ee 3 bilood oo waxaan Ilaahay nagu guuleeyay noo dhameystirmay 26 dacwadood kuwaas oo aan u kala xukunay 104,000 $104.3 dollar runtii aad garan karto lacagta 104,000 inayna lacag fududaan ahayn waa 3 bilood oo dambeysay guud ahaanba sanadkan dhamaaday 2021 xafiisku wuxuu ka garnaqay 153 dacwadood taasoo loo kala xukumay xaddi lacageed oo dhan 400,000 $4,920
kuwaasoo dhexdhexaadin lacagta dhexdhexaadinta loo kala qaadaytay 315,000 halka lacagta xukunka loo kala xukumayna ay tahay 409,000 marka waad garan karaysaa 400,000 lacag half a million ku dhow baanu u kala qaadnay dacwoode iyo dacweysane lacagtaasoo dhammaanteed ah xuquuq shaqaale oo loo kala qaaday waxa weeye labada daraf ee dacwoodaha iyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha marka waad garan karaysaa runtii ihtimaamka iyo shaqada culus ee xafiisku hayo 350 dacwoodood xadiga lacageed ee ka dhalatay ay lacagta half a million ku dhow ay tahay oo dareemi karaysaa hawsha ay qaran ka tahay dhammaan dadka loo adeegay wax lacaga lagama qaadin waxa loogu adeegay waxa weeye cashuurtoodii waya cabdiqani waxa jira wasaaraddiinna oo si gaara dacwadahan iyo khilaafaadkan uu khuseeyo bal bulshada waxaad yaraa iftiimin ka siisaa wasaarado kale jira oo dalka gudihiisa ama ka shaqeeya ama shaqooyin kale qabta bal taa laftarkiisa dadka faham ahaan ay iskaga yara khalkhalsan tahay maxaad uga iftiimin kartaa waa su-aal wanaagsan aad baad mahadsantahay saxafi runtii wasaaraddan marka laga hadlayo wasaaraddani waa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska rukunka ugu weyn bilariska ay ku taagan tahay mid ka mid a baa shaqada markii hore waxaaba la odhan jiray wasaaradda shaqada ama shaqada iyo shaqaalaha ama shaqaalaha cidda ugu badan ee waxa weeye ay u shaqaysaa mid ka mid a bilariska ugu waaweyn ay ku taagan tahay shaqadeedu bay mandatekeedu bay ka mid yahay waxaa la yidhahdo shaqaalaha brifatka hadday tahay ruqsadda hadday tahay xuquuqda dad ajaanib badan ba dalka soo gala ruqsad bixintooda iyo waxa weeye ogaanshaha shaqadoodani ay tahay tii uu u baahnaa oo qof shaqaala ah aynu u baahnay uu yahay iyo inuu yahay mid aynaan u baahnayn inay kala caddayso wasaaraddii mandatekeeda tahay in wax la yo wixii khilaafaad ee u dhexeeya shaqeeyo loo shaqeeyo hadday tahay hadday tahay waxa weeye badqabka goobaha shaqada hadday tahay hadday tahay itixaanada shaqaalaha bareefadkaha ay galaan iyo fairnesska inay cadaalad ay dadkaasi ku tartamaan dhammaan waxyaabahaas oo waxyaabaha wasaaraddani ay mandatka iyo u leedahay waajibaadkeeda qaran ee ay qaranka u qaabilsan tahay marka cid kale oo institution kale oo dawliya oo qaada dacwad u dhaxaysa shaqaaliya loo shaqeeyay marka laga reebo go-aanada naga soo baxa karaacfaan qaadashadooda maxkamadda sare ay dadkaasi tagaan mooyaane cid kale oo qarankan u qaabilsan inay ka garnaqdo xallin khilaafaad mandatena u haysataa ma jirto guud ahaan qaranka wasaaraddaa u qaabilsan xafiiskan aynu joognaba u qaabilsan runtiina diyaar u aynu si hagarlaana ugu shaqeeyo uguna adeego ummaddiisa waayahay xafiiskan dacwadaha iyo khilaafaadka ee wasaaradda shaqada qoyska iyo arrimaha bulshada somalilan marka laga tago dacwadahan ay ka garnaqayso maxaa xidhiir la leedihiin dadkan marka hore shaqada u codsanaya shirkadahan waaweyn ee dacwadahan iyo cabashadan soo gudbinaya marka dambe marka hore maxaa idinku shaqsiyan xidhiirka xafiiskiinan dacwadu muxuu xidhiir la yeelay shirkadahan waaweyn maxamedow maadaama dee xafiisku uu la shaqeeyo waxa weeye shirkadihii iyo u dhexeeyo iyo dadkii shaqaalaha qasab waa isbaranaysaan waxa weeye dacwadaha cidda ugu badan in kasoo jawaabto tusaale ahaan hadday hajaarada noqdaan oo kale waa hajaarada marka kulley waxa weeye go-aanada halkan kasoo baxaana waa go-aano maamul waxaanu ka wada shaqaynaa uun dhammaan darafyada sidii loo heli lahaa cadaalad sidii waxa weeye dacwadaha iyo dacweysanaha si siman loogu garqaadi lahaa xidhiir gaar oo saaxiibtinimo oo naga sii dhexeeya shirkadaha ama isku xidhnaan gaar ah oo ka duwan waxa weeye shaqada ma lihin runtii waanu uga mahadnaqaynaa shirkado badan oo runtii u hoggaansama go-aamada waxa weeye xafiiska iyo inay qoraan heshiisyo waxa weeye aan xeerka ka hor imanaynin shaqaalahana aan dulmiyay anigoo ka faa'idaysanaya jaaliskana waxa weeye runtii waxaan usoo jeedinayaa shirkadaha aan heshiisyadoodu aanay waafaqsanayn xeerka shaqaalaha rayidka inay heshiisyo muctabira oo wax ku ool ah oo waxa weeye xeerka waafaqsan shaqaalahana aan dulmiyaynin ay waxa weeye qoraan u sameeyaan shaqaalaha isla markaana ay la soo wadaagaan xafiiska shaqaalaha xafiiska shaqada agaasinka shaqada ee wasaaradda si waxa weeye runtii loo sugo cadaaladda sida xeerka shaqaalaha rayidka ee dhigay anay ka diiwaan geliyeen heshiiskaasi si uu noqdo mid muctabira oo la aqoonsan yahay.
كارن صومالي سيدو كلا أنا قلت هانس كان كفاية دي سنة يعني أنت بضم واحد أعضاء شقالة أنا هين عشر بحية ورنتي يما ده حفيز كسي لوجو قبطه وحوي أذيكي أما حلنتي خلافات كويس هياش لو شقيه سيدو كلا واحد يما ده لو شقية بحين تري مشهركة وأنا كش تري ترين عشرته runtii waxaan wadoognahay waxa qarankani ku dhisan yahay waxaanu idin ku shaqeynaynaa waxa aynu waxa weeye amniga iyo nabadgelyada iyo dawladnimadan ba ku haysana waxa weeye runtii waa cashuurta yar oo umadu ay bixiso mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ku boorinayaa inay dadku iyo institutioniska private ka ah ay shaqaalahan u shaqeeyaan ba ay isku taxalojiyaan in cashuurtu ay gaadho qasnadii dawladda si ay inoogu socoto habsami habsami u socodkii dawladnimada iyo waxa weeye guud ahaan structure-keena dawladnimadu uu inoogu sii socdo mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan boorinayaa kelmadeeda u dambeysa aan ka dhigayaa inay shaqaaluhu noqdaan cashuurta 6% uu xerka cashuuruhu waajibiyey waxa weeye inay bixiyaan taas bedelkeedana ay helayaan adeegyada ay xaq nooga lahaayeen taan ku bogaadinaya waa taa sidoo kale loo shaqeeyo waxaan aad ugu boorinayaa inuu ka jaro shaqaalihiisa sida xeerka shaqaalaha raidka u dhigayo cashuurta ku waajibtay inuu ka jaro qofka loo shaqeeyihiisa daawadayaal waxaanu guud ahaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii xogsidee oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku soo qaadanay xafiiska dacwadaha iyo khilaafaadka ee wasaaradda shaqada qoyska iyo arrimaha bulshada ee somalilan waxaana wareysiyey dhinacyo badan taabanayaanu la yeelanay madaxa xafiiskaasi cabdiqani saleebaan dacwi anigoo ah maxamed faarax ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay dhanka kamaradana waa gacayro intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono haddii allah wadalaraalli ka noqdo sida iyo nabadgelyo